محاينو كو غان كرنا سبب تو يسوع سيلي عبد العزيز حرسي ورسامه وكل تيلايي حسبق معارض كاه وطني كميشن كدورشوينك حبنتنا يا مرن حوغان كدليساي اصحاب معارض كاي سومالي لان كدب مركي ولا موقف نقوي شن حبلو دو كاي او اسكو راعي دورشدا اوررده اي جمهوريه سومالي لان اني سو هريسو هذا waxaan wax badan ka ogaan doonaa warbixinteena ku falaqeynayna sababta uu xisbiga wadani ugu qanciyay inuu iscasilo iyo qodobada uu ku bedeshay ka tirsanaantii gudida doorashooyinka ee Soomaaliland iyadoo dhawaan uu gudbiyay madaxweyne Biixi waraaqda xilka qaadistiisa golaha wakiilada hase yeeshay ay ku diideen xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa isu diyaarinaya doorashada 2024 waxana uu la dirilayaa aqabad kasta oo isortaagi karta ama si dib u dhac ku keeni karta waxaan ay qaadayeen madaxdiisu talaabooyin istaabajooga kuwaasi oo ay ku fududeynayaan sidii ay u dhici lahayd doorashadaasi iyadoo ay muuqato murankii istaabilayda siyaasadda ah inuu soo gabagabeeyo inkastoo ay diideen yihiin saddex urur siyaasadeed oo ka mid ah ururada Soomaaliland in doorashadu dhacdo hase yeeshee saddexdii xisbiga hore u jiray ayaa haatan waxa ay ku mideysan yihiin inay galaan doorashada madaxtooyada iyo tan ururada oo isku lamaan in qodobada ay la isla qaato ayaa waxa ay soo martay wada dheer iyadoo ay si weyn ugu kala aragti fogaayeen mucaaradka iyo muxaafidku hase yeeshee ay gudida beelaha habar jeclo soo saartay qodobo lagu kala bixsaday iyadoo deegaanada mucaaradkuna xilligaasi ay saarnaayeen buurta gacan libaax oo jabhad ka dhana xukuumadda madaxweyne Biixi ay halkaasi ku jirtay intaasi kadibna waxa marxalada kala duwan soo maray xeerka isku sidkitaanka doorashada madaxtooyada iyo tan ururada iyadoo ay guddidaasi soo saareen in saddexdii xisbiga hore u jiray ay geli karaan doorashada madaxtooyada halka ay 10 urur siyaasadeedna gelayaan doorashada ururada iyo asxaabta badan waxaana ka soo bixi doona saddex xisbi oo kaliya iyo madaxweyne Cabdi Axiis Xirsi Warsame oo xisbiga wadani xubin ahaan ugu matelayay guddida doorashooyinka ayaa xilligaasi waxa uu ku milmay murankii asxaabta mucaaradka iyo muxaafidku ay iskaga soo horjeedeen iyadoo guddida doorashooyinka ee Soomaaliland ay soo saareen sida dastuurka Soomaaliland u dhigayay inay soo horreyso doorashada ururada iyo asxaabta badan hase yeeshee Cabdi Axiis ayaa garafka ku dhuftay inkastoo ay isku raaceen shan xubnood oo kale intaasi kadib xeerkan cusub ee ay odayaashu soo saareen oo marxalada kala duwan soo maray ayaa ugu dambeyntii uu saxiixay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaana uu gudbiyay golaha wakiilada waraaq uu xilka kaga qaadayo komishineerka xisbiga wadani ku mitilayay guddida doorashooyinka hase yeeshee golaha wakiilada ayaa arintaasi ka diiday madaxweynaha inuu wareediyo hoose oo ay warbaahinta xogogaal heshay ayaa sheegaya inay dadaallo xoogan ku jireen madaxda sarsare ee xisbiga wadani kuwaasi oo ku qanciyay komishineerkani inuu xilkaasi iska casilo maadaama ay doonayaan doorashada 2024 inay waqtigeedii ku dhacdo oo aanay imaan wax caqabad ah oo isoo taagi kara ama si ku keeni kara dib u dhac waxaana ay wararku intaasi ku darayaan in Cabdi Axiis loo ballan qaaday xilal waaweyn iyo mansabyo uu ka qaban doono xukuumadda xisbiga mucaaradka ah ee wadani hadiiba ay timaado iyadoo ugu dambeyntiina lagu qanciyay xilkaasi inuu iska casilo waxaana uu gudbiyay waraaqdii iscasilaada xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaana gudbiyay xubintii bedeli lahayd Cabdi Axiis waxaana lagu magacaabaa Maxamed Cismaan kaasi oo si rasmi ah ugu mateli doona guddida doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland arrintani ayaa waxa ay Soomaaliland uga dhigan tahay laba qodob oo waaweyn oo soo gabagabeynaya murankii doorashooyinka ee muddada dheer qaatay waxaana lambar kow ka ah in kalsoonidii guddida doorashooyinku ay soo noqoto oo ay qaban karaan doorashada 2024 ee fooda inagu soo haysa iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka iyo muxaafidku inay ka wada shaqayn karaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalka marka ay ka socdaan wadanka ololayaasha doorashooyinka xilligaasi uu nabadgelyadu ilaalin badan u baahan tahay talaabada tan uu xisbiga wadani qaaday ayaa waxa ay soo afjaraysaa guud ahaanba khilaafkii doorashooyinka ee soo jiitamayay muddada 2 sano waxaana ay taasi daaha ka rogaysaa xisbiga wadani inuu isu diyaarinayo doorashada 2024 isagoo ka fogaanaya carqalad kasta iyo caqabad kasta oo dib u ridi karta dhinaca xisbiga talada Soomaaliland hayaa ee kulmiye ayaa ka dayrinaya xisbiyada mucaaradku sida ay u aqbalayaan natiijada doorashadaasi ka soo baxda waxaana la filayaa madaxweyne Biixi iyo xisbigiisu inay la iman doonaan ciyaar cusub oo siyaasadeed taasi oo u horseedi karta guusha 2024